شعبك قربهاري وموقف الاسكيقاتي مامو الكعسوبي قدو واري وشاي وشيت لقلي يا هيحي سدا كتاين قبل كهيران مهاك سوق الرئيس سدا سياسة ديدي بوتلان واي مسات يدا حجيدة سنة كنجيريوتي يكو اللا يا هاي يا ولي بس دوكلا سراكية كتير سنة عيدة مدى اسي سي والله اللي برشدة يقو مركاسي سو ساري ورلا يابلي qodobada si iyo qodobada kale oo faahfaahsanayaan dul istaaga doonaa haduu Allaah uu wado loogalaado soo dhawaada mubaarak sii sheegriya dadka Ameerika ugu horeysay ee YouTube ka soo booqatana fadlan subscribe iyo hoggaan bal yar kana furo comment sanadin aynu ku bilownay qaar ka mid ah shacabka degmada Garbahaari ee xarunta gobolka Gedo ayaa si adag uga hadlay xiisada siyaasadeed ee wali ka taagan gobolkaasi iyo magacaabista maamulka cusub ee uu soo dhisay Axmed Madowe shil ballaaran oo ay isku yimaadeen reer Garbahaari ayaa waxay ku cadeeyeen mowqifkooda ku aadan maamulka cusub ee uu hoggaaminayo Cabdullaahi Cabdi Shamac Shimbir kaasi uu dhawaan u soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland mid ka mid ah wargaha shirka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay go'aan ku gaareen in Axmed Madowe iyo maamulkiisa uusan ka shaqeyn Gedo sida uu hadalka u dhigay waxaan kamidaysanahay Axmed Madowe iyo waxa uu wato midna inaysan ka shaqeyn Gedo kana shaqeyn doonin idinkuna midaas ogaada ayuu yiri. Waxa kale oo uu sii raaciyay ma rabno inaan gumaysi galno kismaayo dadka lagu soo gumaystay lagu soo laayay in Gedo looga dib yimaado oo lagu gumaysto wax wanaagsan ma aha. Sidoo kale wadoon kale oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay la dagaalami doonaan Jubbaland hadiisan ay joojinin gardaro uu sheegay inay ku hayso reer Gedo haddii nabadda la iskala baxo xorriimada la iskala baxo goonnimada la iskala baxo waxa imaanaysa in la diro haddii hal la diro la yiraahdana waana la yaqaanaa waxaynu nahay ayuu isna yiri oday kale oo kamid ah dadka deegaanka kana qayb galay shirkaasi hadalkan ayaa ku soo adayo iyadoo haatana gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Gedo Cabdullaahi Cabdi Shamac Shimbir oo ku sugan yahay gudaha magaalada Garbahaari oo safar dhulka ku gaaray kadib markii hawada dib looga soo celiyay dhanka kale ergiya gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u qaabilsana xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada mudan ee Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga hadlay xiisadda haatan ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan. Madaxweyne hore ee Hirshabeelle oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in ujeed gaar ah laga leeyahay xiisadda haatan soo korotay isagoo sheegay in la doonayo in lagu fashiliyo goolihii laga gaaray dagaalka lagula jiray Shabaab. Waari ayaa sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle balse hadda la doonayo in dib loo soo celiyo sidoo hadalka u dhigay. Shabaabkii waan kaga adkaanay furimaha dagaalka si kastaba haatee hadda ayaa la isku dayaa in dib loogu soo celiyo furimaha ayuu yiri Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xiisad cusub laga dhex abuurayo beelaha Abgaal iyo Xawaale si fursad loo siiyo kooxda Al-Shabaab ugana faa'iidaysato colaadda taagan. Dagaalka laga dhex xurinayo beelaha Xawaale iyo Abgaal ayaa isku daygii ugu dambeeyay arrintan ayuu qoraalkiisa raaciyay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale fariin culus u diray dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe isagoo u baaqay inay ka hortagaan arrintaasi isla markaana ay xal u keenaan xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hirshabeelle ayaa haatan muujinaysa xiisad siyaasadeed taasi oo kale la tahay xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiye Cali Jiite Cusmaan oo hadda maamul kale ku dhawaaqay. Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ayaa ka mid ah gobollada sida weyn loogu jabiyey kooxda Al-Shabaab maadaama laga saaray dhul ballaaran oo ay ku jireen degmooyin qadiimi ah. Dhanka kale magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaala ayaa waxaa wali ka taagan xiisad xoogan oo u dhexeysa xukuumadda Saciid Dan iyo xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda waasi oo horey ugu dagaalamay gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay socdaan dadaallo xoogan oo ku aadan sida xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira Puntland kaasoo ay wadaan isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland. La wareejiyay lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in wufood kala duwan ay hadda ku sii qulqulayaan Garoowe oo la filiyo inuu ka dhaco shir weyn xal loogu raadinayo xiisadaasi. Xubnaha gaari magaalada
waxaa ka mid ah islaan bashiir iyo islaan cabdille iyada oo maantana la filayo inay halkaa tagaan isugu kale oo qeyb ka ah dadaalada socda. waxaa sidoo kale maanta ka degay garoway ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo cabdiweli gaas oo iyaguna halkaasi lagu soo dhaweeyey. qorshaha ayaa waxa uu yahay inay ku biiraan waa maanta socota iyada oo sidoo kale qeyb ka noqon doonaan siyaasiyiin kale sida cabdiraxmaan faruule, axmed ciise cawad iyo kuwo kale. ujeedka ayaa ah in dhinacyadu ay isugu yimaadaan shir ballaaran oo looga tashanayo ayaha puntland iyo xiisadda taagan, kaas oo lagu waday inuu furmo maalmaha soo socdaha. puntland ayaa haatan wajihaysa xaalad siyaasadeed oo akiran, taasi oo ka dhalatay doorashada guud ee maamulkaasi iyo wax ka beddelka dastuurkeeha. si kastaba, arrinta ayaa faraha ka baxday markii uu dagaal culus ka dhacay bartamaha magaalada oo isku farasaareen labada dhinac, kaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac. dhanka kale, wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Ruux Cali Abu Mansuur oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyay xaaladda xujeeda Soomaaliyeed ee weli ku sugan boqortooyada Sacuudiga. Ruux ayaa xaqiijiyay in sanadkan ay xajka ku geeriyoodeen 4 xaaji oo ay 2 dumar tahay, sidoo kalena la ayaa 3 xaaji oo kale kuwaasi oo haatan la baadigoobayo. wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan ilaa 60 xaaji oo kale loo sameeyey howlo caafimaad, kuwaasi oo tilmaamay in dadweyntooda ee wasaaradda kala kaashatay dowladda Sacuudiga haddana ay caafimaad qabaan. Sheekh Mukhtaar oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ninka mas-uuliyiin ahaan aysan ka tegin xujeeda, islamarkaana ay weli la joogaan si ay ula qeybsadaan xaalad kasta. waxaa kale oo intaas ku sii diray in haatan ay soo dhammaatay camaasha xajka iyo adeegyadii ay dowladda u qabatay xujeeda muddada ay ku jireen gudashada waajibaadkooda xajka. wasiir Ruubu ayaa sidoo kale amray in si degdeg ah dalka dib loogu soo celiyo xujeeda Soomaaliyeed ee dhammaystay camaasha xajka si dalkooda hooyo loo keeno. ugu dambeyn, wuxuu ugu mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza mudnaanta ay sanadkan siiyeen arrimaha xujeeda Soomaaliyeed. dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsana ciidamada SSC ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. sarkaalka ayaa waxa uu baaq hawada u mariyey dhammaan bulshooyinka SSC ee meel walba ay joogaan, isagoo sheegay inay gacmaha isqabsadaan, sidoo kalena ay hal dhinac uga soo wada jeestaan cadowga ku habsaday muddooyinkii ugu dambeeyey ee ahaa 15 sano. haddaba, taliyaha ayaa waxa uu sheegay markaasi inay ka go'an tahay inay la dagaalamaan maamulka xagjirka uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi oo markaasi ku soo duulay ayaha SSC Khaatumo. waxa uuna sheegay markaasi inay sii wadayaan howlgallada fuulka fuulka ee la galmada Soomaaliland si markaasi ay uga saaraan guud ahaan gobollada SSC Khaatumo. taliyaha ayaa waxa uu ku noqonaysay inay dileen sarkaalo sarsare oo ka tirsan Soomaaliland, sidoo kalena ciidamo badan oo ka tirsan halkaasi ay ku nafayeen qaar ka kalena ay dhaawac ku qaateen. waxa uu sheegay in haddii ay kala bixi waayaan ciidamada aagga Laascaanood ay markaasi inta hartana raacin doonaan. haddaba, xaaladda ayaa mid aad u axkiran, waxaana markaasi weli dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. dhanka kale, taliyaha ayaa waxa uu sheegay markaasi inuu guulo waaweyn ay ku soo hoyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen maamulka Soomaaliland, isagoo markaasi carabka ku dhuftay inay sii wadayaan howlgallada isdaba joogga. taliyaha ayaa waxa uu sheegay mar dhow inay iska xoreynayaan maamulka Soomaaliland, isagoo markaasi uu baaqay beesha caalamka iyo qaramada midoobay inay la socdaan falalka baxalnimada ee maamulka Soomaaliland ka sameynayaan gudaha magaalada Laascaanood. dhowaan ayay ahayd markii maamulka Soomaaliland uu madaafiic culculus ku garaacay magaalada Laascaanood oo looga dabaaldegayay 1 Luulyo, iyadoo markaasi shacab badan oo halkaasi ku dhuqnaa uu soo gaaray dhibaatooyin iyo dhaawacyo fara badan, halka dhulal fara badan iyo dhismo ay ku burbureen magaalada Laascaanood. haddaba, lama oga sida ay noqon doonto xaaladda, waxaana markaasi labada dhinac ay hawada isku marinayaan hanjabaadyo culculus oo midba midka kale markaasi uu soo marinayo. dhanka SSC ayaa iyagu waxay ku dhiirin tahay dagaalkan
ايو شي امركا سيني كقو قاريان وقتي دو سيدو قلنا اي حق وسقيان إلا اي كسكساريان إذا مدى سومالان قدهان قولا دي سي سي قاتمو دو المقالكين انتا سيو كي هي مقالكين مقالكين انتا نكون مدونة سيدا سينو قليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.